calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimada calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gombelka furudaabu wararkii ugu dambeeyay waa habeenimada sabti soo galayso jumca ka bixiso qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah farmaajo oo qorshihiisa doorashada iyo si joogistiisa xukunka la wadaaga xilibanada aad ku taageersan isla markaasina qorsho cusub soo bandhigay laba sano in loogu daro kadibna doorasho qof iyo cod ahay oo qabto sidaasina ku sii joogo 2027 waa haddii ay u suura gashay madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa markii u horreysay qorshihiisa doorashada iyo sida uu doonayo inuu xukunka ku sii joogo qorsheegay la wadaagay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee sida weyn u taageersan sida khadiija diiriye daahir amiin jeesow iyo haweenka u badan xildhibaanada ee maalin dhaweed ka dhexqaylinaya baarlamaanka federaalka soomaaliya xogta ay heshay calansida media ayaa sheegaysa inuu arrintani ku soo qaatay kulan habeen dhexdaasi uu la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada taageersan intii aanu bilaaban kulankii afisyoone ee maalin dhaweed xukuumaddu ku dhawaaqday inuu gebi ahaanba fashilmay isagoo xildhibaanada la wadaagay inuu fashilmayo shirka afisyoone kadibna muddo kororsi 2 sano ahi oo baarlamaanka xilka ku kordhin doono hay-adaha dowladda federaalka soomaaliya haye madaxweyne ayay gebi ahaanba yiraahdeen ay qorshaha noo sheeg wuxuu kaloo farmaajo u sheegay xildhibaanada taageersan oo ka mid ahi kudladda hiil qaran ee dhowaan la dhisay in muddo 2 sano ahi ay ku qaban doonaan doorasho qof iyo cod ahi kadibna ay bedeli doonaan muddexileedkii madaxweynaha oo laga dhigi doono 5 sano halka dastuurka uu qorayo 4 sano oo keliya taasoo uu hubo inuu isagu ku guulaysan doono doorashada dhacaysa 2023 maadaama 2 sano haddii lagu daro 2023 doorasho qabsoomayso sidaasina uu xilka ku hayn doono ilaa 2027 waa sida ay jecel yihiin farmaajo iyo taageerayaashiisa xildhibaanada xildhibaanada kulanka la yeeshay maxamed cabdillaahi farmaajo oo keliya ogaa muddo kororsi 2 sano ahi oo hay-adaha dowladda ee xilkooda dhammaaday loogu kordhinayo ayaa la yaabay qorshaha cusub ee doorashada qof iyo codka ahi ee uu wato farmaajo iyo sida loo hirgelin doono way la yaabeen marka uu sheegay 2 sano ayaad ku daraysaan madaxweynaha dastuurka waxaa laga dhigayaa 5 sano 2027 ayaan sii joogayaa la yaab ayay ku noqotay taageerayaasha farmaajo ee xildhibaanada u badnaa kudladda xildhibaanada taageersan maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa dhowr jeer muqdisho ku shiray iyagoo si weyn u taageeray dowladda waxaana la dhisay iyadoo loogu jawaabayo kudladda badbaado qaran ee xildhibaanada mucaaradka ahi kadibna ayaga xildhibaanada taageersan farmaajo waxa ay ku dhawaaqeen kudladda hiil qaran si kastaba ha ahaatee wixii ku soo kordha dib kala soco calansida media dhinaca kale amniga muqdisho oo faraha ka baxay kadib isbitaalka geedsanay oo muqdisho wajahaya cabsi amni darro isla markaasina laga cabsi qaba in gebi ahaanba albaabada loo xiro maamulka isbitaalka geedsanay ee magaalada muqdisho ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan 5 jeer dhac xoog leh loo geystay dhaqaatiirta iyo gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaaska isbitaalka leeyahay maamulka isbitaalka ayaa sheegay in falkii ugu dambeeyay loo geystay maalin ka hor gaari ambalaas ahi oo ka baxay isbitaalka iyo 5 dhaqaatiir halkaasi dhac xoogan loogu geystay maalin barqacad ahi dadkan ayaa laga qaatay lacago moobeello iyo agabyo kale gaariga ayaa jidka loo galay xilli barqo maalin cadeey ah isagoo doonaya in uu soo qaado qof xanuunsan oo u baahnaa gargaar degdeg ah hase ahaatee amniga muqdisho ayaa faraha kasii baxay isbitaalka kaydsanay oo ku yaala degmada kaaran ayaa sidoo kale waxaa jidka loo galaa dhaqaatiirta iyo dadka u soo adeeg doonta isbitaalkaasi dhaqaatiirta iyo maamulka isbitaalka ayaa cadeeyey in aysan sii wadi karin shaqada isbitaalka haddii aan si degdeg ah wax looga qaban kooxaha dhaca geysta ayaa la sheegay in ay si cabsi la'aan ahi u joogaan waqooyiga muqdisho isla markaasina ayagoo wata tuutaha ciidanka qaranka ay gawaarida istaajinayaan dadkiina maalin cadday ay dhacayaan magaalada muqdisho ayaa waxaa 7 toddobaadyadii tagay ku badnaa dhaca ay geysanayaan ciidamada dowladda oo halkaasi dharka ciidamada wata waxaana sababta lagu sheegay xaaladda siyaasadeed ee cakaran iyo qaar ka mid ahay ciidanka oo qaadan wax mushaar ahi farmaajo dalka waa ugu daray shacabka soomaaliyeed ayaa ka baryaya inta uusan dalka meel dheer ku dhicin in uu tartiib isaga hayaamo dhinaca kale jamhuuriyadda jabuuti waxaa maanta oo jimco ah ay laga bilaabay codbixinta doorashada 2022 oo ay ku loolamayaan madaxweynaha talada haya ismaaciil cumar geele iyo musharaxa madaxa bannaan ee sakariya ismaaciil faarax goobaha la dhigay sanaadiiqda codaynta waxaa lagu diyaariyey gacmo dhaq iyo marada afka lagu xirta waxaana aad loo ilaalinayaa isu dhowaanshaha dadka master geele oo ay wehlinayaan xaaskiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ololihiisa ku soo gabagabeeyey 4 raad ahee dibadbax qurux badan oo kama dambays ah oo ka dhacay garoonka ay ka buuxaan taageerayaal faraxsan iyo dhaanto dhaqameed halkaasina waxaa ku sugnaa fanaanka da'da yar ee reer muqdisho sharma boy madaxweyne geele ayaa loo badinayaa inuu mar kale iyo mar kale ku guulaysto doorashada dalkaasi jabuuti
فضلا دب أدا وركيني هري إيه على سيد الميديا حق حساسية مدحوينها وقت جيسة دماد إيه فرماجو ودون إيه قبل كجدو إنو سمي مامول قبل العصوب قبيل كيسا إياها الكاسي كوبتن وحا أي دون إيان إن قبي أها بجوب بلنا لغا جرو فرماجو قرشا حاسي لي يميد مالين دوود شركة أفسيون صوبر بوري داد بدن أيا الله ياوي نسمها مامول قبلات كم مدح بنان جوب بلان أو كسعود مغالد مقدش فرماجو قبيل كيسا هالكاسي كجر إياه جوب بلان وزيرك أرمها قدها أيد دبو هشيسين تدولة فدرالك صوماليا جنرال مختار فارح أيا حرون توزارة دا كلا كل مي أضيال دقامي دي سياسيين كسو جيدة جوبلان مال مهان دا ويدنو كسوغنا مغارة دا مقدشو وزارة دا أو كلان كاسي كور بحيسي أيا شيكتاي إن أي دقايستين عباشال لغا سو قد بيي مامول قبليتك جوبلان إياغو وزيرك أو قد بيي إن أي خلطة هاي سيدا اللور ديساي مامولك جوبلان أو مدحوينها كيا أحمد مدوبي سياسيين تا أيا سيوين كاكا سوهر جيدة مدحوينها جوبلان أحمد مدوبي إيادو أي dalbanayaan in maamulka hadda dhismihiisa la bilaabo amaba maamul goboleed gaar ah laga dhigo gobolkaasi gado isla markaasina gabi ahaanba ay ka go'aan Jubaland wasiirka ayaa markii uu dhageystay cabashada kala duwan ee odayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi gado ee maamulka Jubaland ayaa ka aqbalay in maamul gaar ah loo dhiso gobolkaasi gado maadaama wasiirka uu ka amar qaadanayo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo qorshahaasina ay si weyn isku la wadaan shirki afisiyone maalin dhaweed ku soo burburay ayuu madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ku soo bandhigay farmaajo oo ku adkaystay in gado loo dhiso maamul goboleed oo aysan qayb ka noqon doorashada Jubaland qodobkani ayaa ahaa mid saaxada siyaasadda ama shirka afisiyone ku cusub madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo kadib markii wasiirka arrimaha gudaha oo maalin dhaweed odayaal badan ka soo dejiyay magaalada Muqdisho isla markaasina hoteelada ay degan yihiin si arrimahaasi loo dardar geliyo farmaajo markii qodobkaasi uu ku soo bandhigay shirka afisiyone maamul goboleedyada iyo beesha caalamka ayaa si weyn ula yaabaneed arintani ayaa ka dhigan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday inuu u xusul duubanayo gobolkaasi gado ee qabiilkiisa dega in calan gooni ahi ama maamul gooni ahi u sameeyo dawladda federaalka ayaa dabayaaqadii bishii maars la soo wareegtay wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Janan oo dambiile ahaa iyo ciidamo aad u fara badan arintan ayaa dawladda federaalka waxay kaga gol leedahay si ay cadaadis weyn u saarto madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe oo kamid ah dadka sida weyn ugu soo horjeedo soo laabashadiisa doorasho boob ahi lama oga xaalka sida uu noqon doono macquul lama tahay in gobolkaasi gado loo dhiso maamul goboleed gooni ahi ama qabiilka madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo halkaasi maamul goboleed ay ku yeeshaan kana go'aan Jubaland dhinaca kale beesha caalamka oo ku baaqday in mar kale afisiyone lasoo wada fadhiisto shir kalena laysugu yimaado wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay in ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in shirka xerada afisiyone dib loogu soo celiyo madaxda muddexileedkoodu dhammaaday iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka kadib maalin dhaweed markii shirkaasi uu fashilmay warka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay mar kale isugu soo laabtaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya si halkeedii loogu sii wado wada xaajoodkii iyadoo la eegayo culayska ay leedahay xaaladda hadda taagan ayaa saaxiibadu waxay wada tashiyo deg deg ah la leeyihiin ka qaybgalayaasha shirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo saamilayda kale ee siyaasadda si loo ogaado xulashooyin si dhaqso leh xal loogu gaaro ismarigwaaga ka taagan halkaasi isla markaasina si dhaqso leh dib loogu soo noqdo wadahadallada miiska beesha caalamka ayaa u muuqda in aysan taageersanayn go'aankii ka soo baxay xukuumadda ee ahaa in uu fashilmay shirkii ka socday xerada afisiyone waxayna wacad ku mareen in aysan marnaba aqbali doonin doorasho boob ahi ama in doorasho dad ay diidan yihiin meel gooni ahay lagu qabto taasi ayaa ka dhigan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday in uusan marnaba ku darsan karin muddo kororsi dhinaca kale madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa dallacsiiyey saraakiisha saraakiil xigeenka iyo dhammaan askartii ka qayb qaatay jabkii xoogganaa ee dhowaan maleeshiyaadka al-shabaab lagu gaarsiiyey saldhigga degmada awdhiigle iyo bariire taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raage ayaa ka qayb galay xaflad dallacsiin ahay oo maanta ka dhacday awdhiigle waxaana saraakiisha saraakiil xigeenka iyo askarta ka qayb qaadatay dagaalkaasi la dallacsiiyey min hal darajo saraakiisha iyo ciidamada la dallacsiiyey ayaa dhammaantood waxa ay ka kala tirsan yihiin ciidamada guudada korgor iyo kuwa 14 Oktoobar kooxda Al-Shabaab ayaa 3 bishaani Abriil waxay dagaal ku soo qaaday saldhigyada ay ciidamada dawladda ku leeyihiin Owdhiigle iyo Bariire waxaana halkaasi ka soo gaaray jab aad u xoogan taliyaha guud ee ciidamada qaranka Odawaa iyo sidoo kale taliyaha lugta ayaa halkaasi darajooyin ku taxay ciidamadii ka qayb qaatay dagaalkii Owdhiigle dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.